waxaa wax lagu farxa ah inuu noo qabsoomo shirweynahan ay beelweynta digil iyo marifle uga tashanayaan kaalintooda ay tahay inay ka qaataan kacdoonka dulmadiid ee lagu tirtirayo argagixisada waxaan mahad gaara mudan cid walba oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qabsoomida shirweynahan digil iyo marifle waxa ay leeyihiin taariikh guun ah oo ku asteysan gobonnimidoon xaqudirir iyo dulmidiidnimo waxaa xusuus iyo tixraax mudan kaalintii hoggaamineed ee ay beelweyntu ku lahayd halgankii SYL waxaa sharaf ugu filan digil iyo marifle inay ka dhasheen Abduqaadir Sakhaawiddiin Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo dhammaantooda hormuud u ahaa 13-kii SYL ee saldhigga u ahayd xorriyadda u dirirka dalka Soomaaliya. Deegaanada digil iyo marifle waa dhulka keliya ee haddii argagixisada laga saaro aysan helayn meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Bay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argagixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Gobollada Dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argagixisadu ku soo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa digil iyo marifle ku waajib ah inaysan fursad siin argagixisada oo ay dhankooda iska tiiriyaan. Waxaa ku haminaynaa in deegaanada beeshu noqdaan sidii lagu yaqiinay dal nabadeed oo xudun u ah barashada diinta, Qur'aanka iyo Islaamnimada saxda ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa alle mahadi ah in maanta la isla fahmay oo si wada jira loola diriraayo. Wiilasha digil iyo marifle waxay lafdhabar u yihiin tiro fiicanna ka yihiin ciidamada qalabka sida ee meel walba maanta kula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaase in la xoojiyo u baahan kaxdoonka bulsho ee beesha. Digil iyo marifle waxay taariikhdu u diiwaan gelisay martigelintii dowladda federaalka ah ee aan maanta harsanayn iyo kaalintii ay ku lahaayeen in dowladdu xamar timaado caasimadana ay ku shaqeyso. Jiil walba waa maalintiisa. Maanta annaga ayaa la nooga fadhiya waxa ay taariikhdu u diiwaan gelinayso beelweynta shirkan qabsata. Soomaali waa maay iyo maxaatiri. Waxaa la nooga fadhiya inaan maqaam magaceena le'eg ka qaadano dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada oo aan tabar iyo taag wixii aan leenahay isugu geyno ama la dirirka Al-Shabaab. Waajid inta ay go'doonsan tahay Muqdisho iyo Baydhabo Janaayna diyaarad loo kala raacayo wasiirnimadeedu waa qabyo. Mas-uuliyadda uu qof walba oo digil marifle ah uu hayana waa dhaawacanta. Ballanteennu waa guul, baaqeennuna waa dulmidiin.